hadii uu ilmahaagu soo gaaro galaaska saddexaad ama uu galaaska labaad ka soo gudbo waxa kugu waajib ama waxa tahay inaad samayso inaad geyso koorsooyinka lagu dhigto dabaasha koorsooyinka dabaasha lagu dhigto ayaa muhiim ah inaad geysaan sababta aanu leeyahay waxa weeyaan galaaska afraad markay ka soo gudbayaan waxa khasab ah in ay yaqaanaan dabaasha galaaska afraad markay bilaabaan ayaa loo bilaabaa dabaasha laakiin galaaska afraad intay ku dhex jiraan ilmuhu caruurta qaar kuma shaaf garanayaan ama isla markiiba xariif ma ku noqonayaan oo ma helayaan bahashayra bilada yaree loo baahanyay inay haystaan si ilmo yar bay soo dabamarayaan kamaradda ka duweeraalehaada si maaragtay ay dabaasha xariif ugu noqdaan waa inuu waalidku sii geeyo dabaal koorasya jira oo waalidku lacagta iska bixinayo geysanayo ilmihiisa markaa ka horba intaanu bilaabin ilmahaagu iskuulka loogu bilaabin galaaska afraad waxa weeyaan inaad maaragtay adigu kasii dhista xaggaa ood ka sii caawiso waayo ilmahaan dabaasha aqoonin caruurta si gaarabay waalidiintana u soo baraan dabaasha caruurahooda waxay yimaada markaa ilan waadad wadankii ku dhasha wixii ka warhaya waxay yimaada ilmahoodiio dabaashii garanaya ayaa bilaabo dabaashii laakiin isla markiiba uma baahda inuu barto dawuu dabaasha uu quusaayo siduu doono yeela kadibna kuwii kalena qoonin waxay ku noqotaa calashaan waxay dareemaan oo kale inaanay dabaashii karahayn ama biyihii qaar ka baqaya baa jira markaa ilmahaaga waxa muhiim ah inaad dabaasha barto galaaska afraad bahasha dabaasha haddaanu haysanina iskuulka gymnasiumka la yidhaahdaa inta badan ma qaato oo wuxuu ku xidhaa inuu dabaasha ilmuhu yaqaano inuu baaskiilka yaqaano.